ما يركع عاصمة دهر جيسة عبد الكريم أحمد موجي يوحى وحرق كشري مول كسلام مول أول جهير قليل مجال دهر جيسة كاسي وأي كشران مهرضة كل دوان مناسبة كوبان وحرق لجا كشري أي وحى كهذي مسؤولين كل دوان وحانا الشيجان إن مول كسلام مول ويا هي ميد وح بدن كسو كرين دونا كان حسيادة كل دوان أي كصعودة مجال دهر جيسة وحانا ألو جبريين مهرضها كل دوان أي كشرة إن الله جنا حسيجا وبركيو ما أنت وام أنت يجوا الرئيسان عبد الكريم أحمد موجا ماير كيسقون لي معلنا ما يلا لو ولا فرنو وعن في ليه ده مركا هرجي صدام با كودنا كرامة دي دي كرامة دي سيلبا دو وي كودن يهين مركا وحن رجينا يا إنا إن ماشان النقطة مل وانا اكسن اولا قاقا نحصدو تاريخ ده ماشان عنو يرى نقريا هورتا عنو وحن اوغا مول كا قروح لبادان اركيسان بارقيو هوري وحيا هان جرت الهي مهدي ماشي فقش تددك كوبا بين جرتي كوب ديل جرتي لهيد اين ميد كودا كسو قرو جرتي ما انتا واوح لغو حمد النقو انا يكويا لمولك انتا لغ قروح ده انتا لغ ادلاكتان كاكوبا قيب والبا عفرتن كا مهردود لاما مول وحانو يقلالي اما عاساسني مدويم كالسند لغا تشوغو وحانا وحالكن سلام مول وككوبي هي بسمها نقدم بيا أركيسان أو ككوبان صدح طبق أو طبق والبا ويا هي عفرتن مهرلوت تاسو أنا قلت لك اللي دمان كان عصتها سومالي لأن ملك استوعي شوكتو خاصة تندد كرير هرجيسة وأنا قلت لك اللي إنا كفا إديستان سلام مول تاسو دلعي كدقو أنا قلت لك اللي إنا كان عصتها كل دوين حديت هاي بعض لياشا حديت هاي إلكترونيكس كا حديت هاي برعشة كلا مريها يس ده كبه هو كلا دمان كان عصت ده كل دوين سومالا خاصة عاصمة دوا أيام وقت رجع لي سلام مول إمكا قيبتي سنة عن فرنا إن عاو مايركو إن واحد إن وجوين يا وحوي إن قيبتي هوس سلام مول ون وأنا وقت رجع لي أفرت كا مهرضات هوس أيو عاو إن شاء الله مايركو حرق إن وقت دونا een waxa kale oo ugu talagalay salaam mall eeriyadan oo dhan salaam mall 2 oo insha Allah ugu talagalay inuu dhismaha noqdo oo isagana taleedisa ku jiro iyo salaam mall 3 oo ugu talagalay isagana dhismaha kale noqdo een ayaan insha Allah taala aan ku tala jirnaa waxaan markaa maayirka een caasimada iyo madaxda sharafta leba ka codsanaynaa inay arinta een saawla socdaan haday tahay anaga laftigeena kala shaqeeyaan haday u tahay wadooyinka u banaytiisa iyo haday la ka dhigo bilicda een magaalada sida iyagu laftirkooda ay wax nooga qaban lahayeen baan insha Allah taala iyaga marti uga nahay ee ka xisbi ahaan anagu ganacsiga aad iyo aad baan u dhiri gelinaa ee siyaasadda xisbigana waxa kowka ah in la dhiri geliyo ganacsiga iyo dhalinyarada inay dalkooda aaminto ay maal gashato sidee walaalayaal wada ognahay دلك ريس سوماليلاند مرحلة ضاق بين الصومرني مرحلة كل الدوام بين الصومرني جناح ستادو وحي كم ده هاين تدكي دلك سوبر البرسن أو دنسن مركي دلك لقو صول لابتي ولا لي الكوي مال جليي وحوي دلك آميني وحوي الدولة نمدا ندبه وتاجي جناح ستادو هاين الحمد لله إلا أيام ما أنت وحن وحن دها ما يرموجي وشمبر سوماليلا الله صدره hari ka jarba waa laga dhamaalay isaga golihiisa deegaanka waxaan ka mid ahay gudida qaban qaabada xaflada furitaanka moolka ee salaam mool iyo ganacsatada ee degan moolka ee anoo ku hadlaya afkooda ee waxaan anigu uga faa'iideeyay halkan oo rabnay inaan ku soo dhaweyno ee meheradaha ka furan hadda oo ka kooban ee stadio soton meheradood oo iibinaya qalabkii ciida oo dhameystiran dharkii caruurta kii raga iyo kii dumarka skin care-kii iyaguna oo meherada noocaas ku furan waxaan sameynay qiimo dhimis 100% sodon oo aan rabno inaan dadku kaga faa'iideystaan munaasabada ciida awgeed aanu sameynay oo carwo aanu ku dhawaaqnay in ay diskoonka 100% dadweynaha degan Hargeysa iyo nawaaxigeeda insha Allahu ta'ala ay munaasabada ciida uga faa'iideystaan 83 meheradood baa ka furan oo anagu ka mid nahay waxaan ugu talagalnay inta ciid in sha Allah diskoon fiican aan dadku u sameeyno dadkeenii suuqi waa in ka gubtay inaan position ay wax walba ka heli karaan ay u ahaato
dhamaantiin waxa leenahay soo dhawaada salaam moolku soo dhawaada wax walba wad ka helaysan insha Allah een moolku wuxuu ka kooban yahay 830 meherdood meheradaha moolku waxay hayaan dhar aad dharkii ciida oo kala duwan moolku wuxuu ka kooban yahay een meherado iyagu qolow electronicska een waxaan kalaan leeyahay moolku wuxuu ku yeelaa bartamaha suuqa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogay oo halkaasii ka hadlay ayaa boogaadiyay moolka Salaam Mall waxa uu sidoo kale maayirku u diciyay meheradaha kala duwan ee moolkan ku jira anaga maalmahan dambe gool deegaan aan farxad weyn bay noo tahay moolashi baa batay meheradii cusbaa baa batay runtii moolkana way farxad gelinayaa waxaan ugu farxad gelinayaa waxaan doonayaa maalin uu arko ilaahayna igu simo Hargeysoon wada lagu ganacsanayn oo wadadeedu furan tahay oo dadkuna ay moolalka kareysanayaan moolasha oo bataana horseed waxay u yihiin wadooyinka oo laga guuro laakiin arrintani caawa halkan aynu u joogno waxay ku saabsan tahay moolkan Salaama inaanu baarigno duco ku furno ilaahay u barino Hargeysa ugu baaqno inay Hargeysa timaado waayo moolku wuxuu furanayaa marka dadku yimaadaan ay ka adeegtaan meel fiican buu ku yaalaa oo suuqa bartankiisa oo basaskii magaalada oo dhan ay u wada dhow yihiin waxaan markaa reergiisa ka filayaa inay yimaadaan oo ay moolkan ka adeegtaan waayo qofka dhalinyarada ee meherada furtay ee dadaalay ee intuu moolkan kareystay karadiina bixiyay lacagtiisina bushcurada meherada taala geliyay reergiisu ka doonayaa inay u yimaadaan ee ka adeegtaan marka dadka waxaan leeyahay horta marka hore soo booqdo moolka yimaada arka waxa yaala iibsada arintaas waxay wax ka taraysaa inay koboc dhaqaale inagu dhaco dadkeena ganacsigooda koro wadooyinkan lagu ganacsanayo in la iska daayo marka qof kasto reer geysa waxa ka codsan lahaa inuu mool ka yimaado oo uu ka adeegto ducadii magaalada odagaanu ahay oo dhan ayaan moolkan uga tagaynaa ilaahayna waxaanu ka baraynaa xadhig ka jirka markan xadhig ka jirno inay liibaan iyo dadka oo yimaada iyo meherad walba in wax laga iibsado oo wixii meesha galay uu ka soo baxaan ayaan ilaahay ka baryayna inteena ka soo qayb gasho dhana waxa weeye inaynu ducayno markaynu ducayno waliba haddana dadka keeno oo inaguna ka adeegna la doonayaa ilaahay idinkii reerkan reer xarbiye khayrka badan iyagana waxa laga rabaa haddii halkan mool ka dhigayaan oo halkan mool ka dhigayaan haddana haddii halkan mool ka dhigaan waxa la doonayaa spacing la helo moolalku haddana ay lahayn meel barxada oo dadku istaago oo baawurta la dhigto cidna ma imanayso gabagabadiina maayirku waxa uu soo kormeeray meheradaha kala duwan ee ku jira moolkani Ibaan Cusman Cali Saab TV Hargeysa abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada